Salaamu alayhi alaykum halkan waa dunida TV qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxa qayb ka ah ciidamada ugu badnaa oo ka socda mucaaradka ah ka soo horjeeda Abi Ahmed oo ka kala ruqansaday deegaano ka tirsan Soomaaliya iyo Kenya oo gudaha u galay deegaano ka tirsan gudaha dalka Itoobiya iyo cabsi xoogan oo soo foosaartay Abi Ahmed Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo amar dul dhigay madaxda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray dalka Tansaaniya golaha wasiirada oo laga dalbaday Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inuu soo dadajiyo iyo kooxda Al-Shabaab oo guula ka sheegtay dagaal ay ku qaadeen gudaha dalka Itoobiya qodobadaasi iyo qodob kale oo daasan ayaad ku daawan doontaan warka dunida TV oo diyaar garoob ah haddii ay tahay markii kugu horeysay aad soo booqato hambogaana subscribe saarto YouTube kan kana mid noqoto saaxiibada ku xiran Hassan ciidamo la sheegay in lagu tababaray gudaha dalalka Soomaaliya iyo Kenya ayaa gudaha u galay deegaano ka tirsan dalka Itoobiya ciidamadan oo lagu kala tababaray gobolka Jubada hoose iyo gudaha dalka Kenya waxaa la sheegay inay ka tirsan yihiin jabhadaha oromada Soomaalida oo naalif loo yaqaano iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan TPLF waxaana loogu talagalay inay qaadaan howlgal military oo ka dhan ah Abi Ahmed ciidamada ayaa la sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyay lagu tababaray gudaha dalalka Soomaaliya iyo Kenya Itoobiya ka tirsan ciidamadaas waxa la sheegay in gudaha u galeen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayna ku sii wajahay yihiin deegaano xorlo ka tirsan gudaha dalka Itoobiya si ay halkaasii aag dagaal ugu furaan dowladda uu hoggaaminayo Ra'iisul Wasaare Abi Ahmed Ra'iisul Wasaaraha dalka Itoobiya Abi Ahmed ayaa laga soo wariyay inay la kulmayso xaalad adag oo dhinaca cabsida ah iyo dagaalada ku soo wajahan waxana la sheegay in mucaaradku bilihii ugu dambeeyay ay wadeen farsamooyin dhinaca militariga iyagoo tababaro ciidamo ku kala siinaya gudaha dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya taasoo iminka ay ku baraarugtay dowladda uu hoggaamiyo Abi Ahmed Ra'iisul Wasaaraha dalka Itoobiya Abi Ahmed oo horey ula dhacay dagaalka kaga socda dhinaca Tigreega iyo qoomiyadda Oromo waxaa lagu soo warramayaa in iminka kala gobollo cusub dagaal lagu furayo taas oo sahli karta in Abi Ahmed uu iskaga baxsado magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya waa cabsi weyn oo soo wajahday Abi Ahmed Ra'iisul Wasaarihii ku guuleystay bilada nabadda balse ugu dambeyntii dalkiisa geliyay dagaalada sokeeye Abi Ahmed ayaa dhawaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la sheegay inuu ka xumaaday tallaabooyin oo uu qaaday taasoo keentay in madaxda maamul goboleedyada qaarkood uu ku casuumo magaalada Addis Ababa balse mucaaradkiisu iminka waxay ku sii siqayaan caasimadda waddankaasi Addis Ababa iyagoo doonaya inay fulaan aagag cusub oo dagaal si ay xukunka uga tuuraan Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa amar dul dhigay maamulka Koonfur Galbeed iyo mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa warka soo saaray xaaladda gobolka Bakool kadib markii deegaano ka tirsan gobolkaasi ay la wareegeen Al-Shabaab oo ay weerar ku qaadeen ciidamada iyo booliska gobolka Soomaalida iyo ciidamada maamulka Koonfur Galbeed. Amarka Ra'iisul Wasaaraha ayaa ka dambeeyay kadib markii uu qadka taleefoonka kula hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdi Casiis Xasan Maxamed Lafti Gareen. Warbixinna uu ka siiyay xaaladda deegaanadaasi iyo gaboodfallada Al-Shabaab ay geysteen wuxuu si gaar ah Ra'iisul Wasaaruhu u soo hadal qaaday deegaanka Yeed, Washaqo iyo Aato oo la sheegay in xalay saddex jiho ay ka weerareen kooxaha hubaysan ee Al-Shabaab halkaas oo ay ku xasuuqeen rag badan oo ka tirsan ciidamada iyo booliska iyo dad shicibo Xamse Cabdi Barre Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya wuxuu ballan qaaday in jawaab degdeg ah ay dowladda Soomaaliya ka bixin doonto dhibaatada Al-Shabaab ay ka geysteen qayb ka mid ah dalkeena Soomaaliya sidoo kale wuxuu amray hay'adaha kala duwan ee amniga iyo gargaarka inay gurmad degdeg ah ay uga jawaabaan xaaladda adag ee haatan ka jirta gobolka Bakool ee Koonfurta Soomaaliya dadka ku nool deegaanadaasi ayaa waxa ay sheegeen in dagaal culus ay Al-Shabaab ku qaadeen saldhigyo ay lahaayeen ciidamada maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayna la wareegeen dhowr saldhig
afayeenka ciidamada al-shabaab cabdi casiis abu muscab ayaa sheegay inay qabsadeen yeed iyo aato, balse waxa uu sheegay inay jiraan khasaaro xooggan oo ay gaarsiiyeen ciidamada Itoobiya. Isgaarsiinta deegaanka ayaa go'day, waxaana dagaalyahanada al-shabaab la sheegay inay gudaha u galeen ku dhawaad 100 kilomitir oo dula deegaanka Soomaalida Itoobiya, taasoo kordhisay cabsida. Boqolaal ka tirsan ciidamada new booliska dalka Itoobiya ayaa lagu soo warramayaa in lagu soo daadguraya deegaanada xuduudkaasi ay ula tacaalaan dagaalyahanada ururkaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in dowlad deegaanka Soomaalida ay ku garab taagan tahay hawlgalka ay ku doonayso inay iskaga hakiso dhaqdhaqaaqyada al-shabaab ee gudaha u galay waddankeeda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran uu hoggaaminayo ayaa gaaray magaalada Arusha ee waddankaasi Tanzania. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo taageero u raadinaya Soomaaliya sida ay uga mid noqon lahayd wadamada hab bulshada Bariga Afrika ee ku midaysan suuqa ganacsiga xorta ee loo yaqaano free market, waxa iminka uu doonayaa in ay dalka Tanzania qayb ka noqoto taageerada ay siinayso sidii Soomaaliya ay qayb uga noqon lahayd wadamada ku midoobay daladaasi oo iminka ay ku jiraan 7 wadan oo ku yaala Bariga Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa dalka Tanzania ku soo dhaweysay haweeneyda dalkaasi madaxweynaha ka ah, wuxuuna bilaabay kulamo duceedyo uu la qaadanayo madaxda waddankaasi Tanzania. Warbixin uu soo saaray habeenkii xalay ayuu ku sheegay muhiimadda ay leedahay qorshaha uu tagayo dalka Tanzania iyo Soomaaliya ay ka mid noqoto dalada bulshada Bariga Afrika ee wadamadu ay ku midoobeen, taas oo sahli karta in Soomaaliya ay hesho baasaboor ay ku tegi karto dalalkaasi islamarkaasna ay qayb ka noqon karto howlaha ganacsi iyo isku socodka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu ammaanay qorshaha la xiriira in Soomaaliya ay qayb ka qaadato dhaqdhaqaaqyada horumarineed ee ka soconaya wadamada Afrika, gaar ahaan kuwooda dariska ah ee wada shaqayntu ay ka dhaxayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay xoogga saarayay sidii Soomaaliya ay u heli lahayd taageerada beesha caalamka, gaar ahaan dalalka cilaaqaadka dawladda leh Soomaaliya, si loo hagaajiyo dhinaca diblomaasiyadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in socdaalkiisa uu soo gabangabeeyo islamarkaasna uu dalka dib ugu soo laabto, iyadoo la filayo sidoo kale tan ay lagu dhawaaqo golaha wasiirada. Qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiin iyo waxgarad ayaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ka dalbaday inuu dalka u soo magacaabo gole wasiiro oo la wareega talada dalka. Habacsanaan xooggan ayaa ku timid nidaamka xukuumadda tan iyo markii la magacaabay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, maadaama dalku uusan lahayn gole wasiiro oo la wareega shaqada muhiimka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha ayaa la sheegay in dhawaan ay ka wada hadleen magacaabista golaha wasiirada, balse ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre ayaa weli magacaabin golaha wasiirada, waxaana laga sugayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan uu soo magacaabo. Qaar ka mid ah qoyaanada Soomaaliyeed ayaa sheegay inay muhiim tahay in la magacaabo golaha wasiirada si looga gudbo xaaladda ay ku jirto Soomaaliya ee dhinacyada amniga iyo horumarinta. Sidoo kale, tan qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Muqdisho ayaa ka dalbaday madaxda dowladda inay magacaabaan maamulka gobolka Banaadir si wax looga bedelo xaaladda caasimada oo ka sii daraysa ammaankeeda iyo noloshuba. Caasimada Soomaaliya ee Muqdisho waxay ka mid tahay meelaha muraayadda u ah dalka, waxayna dadkeedu la daalaa dhacayaan iminka nolol xumo soo wajahday, iyadoo madaxda dowladdu ay ka gaabiyeen qorshayaashii lagu horumarin lahaa amniga iyo xasiloonida.